gudoomi ya xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ayaa ka warbixiyay kulan ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay sida madaxweynuhu sheegay komishanka uu yeelay talo weydiiyey soo jeedin bay u soo direen soo jeedinta wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida waxaan ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabiyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu duu bilaabayo u bilaabayso xukuumadda Soomaaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas marka kaana muddana lama sheegin isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan. Laakiin wixii talooyin ah axsaabta ay ka bixinayaan ayataana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu. Qodobada kale waxay ahaayeen xaaladda guud Soomaaliland ay hadda ku sugan tahay oo iyadana naga brief gareeyey ama nooga xog waramay wadahadalku intaas ku koobna. Intaa ka bacdina saxaafaddu waxay wax ka weydiisay gudoomiyaha mid ka mid a beelaha dega galbeedka Burco Shaaciye shiray qabsan doonaan iyo arrintaasi aragtida ay ka leeyihiin xisbi ahaan iyo muranka ka taagan xuduudda Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo go-aanadii kala duwan ee xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay sixir bararka. Isagoo arrimahaasi ka jawaabayna wuxuu yidhi horta waxaan sheegayaa shacabiga Soomaaliland iyo dhammaan dadka laga yaabo inay daawadaan wareysigan waa laba arrimood. Dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo dana gaara kale inay isu ekaysiiyaan axsaabta qaranka iyo reeraha xisbiga wadani waa xisbi qaran oo ka mid ah axsaabta qaranka. Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaana wuxuu ka mid yahay reeraha Soomaaliland. Reeraha Soomaaliland horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaa. Kuwii horun bay lamid yihiin shiray. Sharci ka yaala Soomaaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda kulmiye cusubina siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa inday shir caadi yaho reerkaasi, hadduu shirayay haddaanu shiraynba, hadduu dub u dhigayay haddaanu dub u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa, aan xisbiga khusaynin. Soomaaliland xaq bay leedahay inay difaacdo qarankeeda, inay difaacdo xuduudaheeda, laakiin mar walba nabadda waa ku talinaynaa. Faysal Dawan Fulanaayo maanta dowliga wada soconay waaba kulmi karaa, arrimaha qarankana waa ka kulmi karaa, laakiin shir gaar ahaan hadda wada qorshaynay inaanu qabanno ma jiro. Cad buu dee kulli arrinta kasoo saari doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbigana way ka hadleen. Sida bararku inuu ragaadiyey nolol.